magaalada berbera habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayay laba xildhibaan oo isku sidkan kuwaasoo u kala sharaxan golaha wakiilada somalilan kana sharaxan gobolka saaxil iyo xildhibaan kale oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada berbera labadan xildhibaan ayaa magacyadoodu kala ahaayeen injineer xirsi cabdilaahi xirsi oo isagu u sharaxan golaha wakiilada iyo sidoo kale abukar bilic isxaaq oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada berbera labadan xildhibaan ayaa waxaa si ballaaran u soo bandhigay beelaha ay ka sharaxan yihiin oo iyagu xaflad ballaaran ugu qabtay hoteelka mansoor ee magaalada berbera waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi waayeelka waxgaradka salaadiinta cuqaasha dhallinyarada iyo haweenka beelahaasi oo iyagu halkaasi guud ahaan ku caddeeyey cududooda taageero ay u hayaan labadaasi xildhibaan sidoo kale iyaguna waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kaloo tiro badan oo halkaasi iyaga lagu marti qaaday kadib markii halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badiba dadkii xafladdaasi ka soo qayb galay iyagoo dhammaantood taageero iyo cudud xooggan u muujiyay labadaasi xildhibaan xafladdan barakaysan ee lagu shaacinayo ee axmed xasan iyo gaashaan buuriye xildhibaanadii ay soo xusheen ah oo lagu soo bandhigay xildhibaanada cusub ee aanu iska soo dhex qabannay iyo gacalba iyadoo loo yahay waxa loo dooranayaa waxa weye soomaalilan wuxuu ku kala hadhayaa soomaalilanba kaarka waa inuu qofku qaato mahay umayaashii axmed xasan geed deer iyo geed gaabanba waanu isugu taagnay maxay tahay gorfaynay aanu ku soo hagaajinay aanu ku soo shiliyay qodax tiray dee saaxilay naga qabo waxa la soo xulay oo la soo naqeeyey oo la soo baadhay labadaa xildhibaanba berbera loo soo naqeeyey joogno waxa weeyaan aqoon wuxuu ka gaadhay heer jaamacadeed hadday master noqoto hadday b h d noqoto wuxuu professional ku yahay sabo socotaan waxa weeyaan injineernimo marka waxa weeyaan waanu idin soo dhawaynaynaa codkaanu idin siinaynaa kala hadli mayno kolba meelu carari mayno qolba meel ugu ridi mayno idinkaanu idiin soo jeednaa nimo kaa taageero oo yaa loo kala hadhin oo qof kastaba wixii uu kari karayo ha ku bixiyo labadaasi hiil bay nooga baahan yihiin hiilka u baahan yihiin waa dhallinyaronimo waa haweenkii codkoodii awalba iyagu goobjooga la ahaan jiray intaasna waxay naga xidhantoo keliya inaynu magaranaysaa kaararka qaadanno oo arrintaa loo codeeyo si in dhallinyartaas ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan waxa weeyaan odayaasha ayaa ka shaqeeyey isku xidhka iyo midnimada iyo toosinta iyo tayaynta iyaga oo diidan ta faraaruqa iyo kala fogaanshaha oo doonaya in ay helaan mar walba axmed xasan mid ah talo iyo tusaaleba oo taas oo ay quruxdooda iyo sharaftoodu mar walba ku jirto injineer xirsi iyo abakar waxaan leeyahay waxaanu idiin haynaa qayd maraykanya beesha axmed xasan waa beer ballaadhan halkaa xuduudkay ka degan tahay halkaana guban bay ka degan tahay beel loo baqayana ma aha keliya cududeennaba aynu nimada wiilasheenna aynu ku taageerno halkan caawa jooga annagana nagu soo marti qaadeen oo idin ku hambalyeenen waxaan salaan iyo duco idin ka sidaa gobolladii galbeedka eed walaalaha haydeen haddaan si khaasa u sheego beelweyntii aad walaalahaydeen ee sacad muuse ayo aniga xildhibaanimada ugu horreeyo dhibaatada meesha taalla iyo hawsha adag ee taalla ayaan ogahay marka waxaan leeyahay xildhibaano xirsi iyo abukarow meeshaasi hawl adag baa taalla waxaan halkan uga ducaynayaa musharaxiinta dhallinyarada injineer xirsi iyo abukor inuu ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee ay turkoodu soo xuleen injineer xirsi cabdilaahi xirsi iyo abukor bilaa isxaaq oo runtii labadu waa laba aqoonyahan oo runtii karti iyo aqoon iyo hufnaan iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaag runtii lagu soo xulay ee dhammaan odayaashii iyo salaadintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii shirka ballaadhan isugu tagtay ee belweynta axmed xasan iyo gashaanbuur ee lagu qabtay degmada qoytaar ee run ahaantii aad iyo aad baan u bogaadinayaa markii xigtana sanduuqa muxuu ahaa maalintaana muxuu ahaa doorashada haddii alla yidhaha in loo soo baxo oo loo hiiliyo inamadaas oo hor u tacabkeenu khasaare maan ku dardaarayaa inamadaa horaa looga dardaarna waxba oran maayo waa laba aqoonyahan oo la yaqaano muxuu ahaa iyada waxba oran hore in caawa aynu halkan isugu nimi ee aynu axmed xasan iyo gaashaanbuur dabeed iyo gudood u sheegayno ee aynu somalilan inteeda kale u sheegayno
waxa weeyaan shaacinta labada musharax ee barakeysan ee dhalinyarada ee aqoonyahanka halkan isugu yimid axmed xasan iyo gaashaanbu aad moodaysay dadka qaar inay ka dhigayaan reer imika baraarug anigu waxaan leeyahay waar wasiir baa soo marteen oo caydid waa kii wasiir kuxigeenka kaashaan dhiga ahaa ii daawad waa kii meyerka ahaa waa ka halkan fadhiya maxamedo waa barasa ka kortaanoo socotaan ilaa muxuu ahaa wasiir iyo madaxweyne gabagabadii ayaa waxaa xafladdaasi ka hadlay labadani xildhibaan injineer xirsi cabdilaahi xirsi iyo abubakar bile isxaaq iyagoona u mahadnaqay bulshada ama beelaha ay ka soo jeedaan ee u soo cumaamaday sidoo kalena waxay halkaasi ku soo bandhigeen ajendayaasha iyo waliba qorshayaasha ay la tegi doonaan labadaasi gole ay u taagan yihiin ama ay doonayaan inay ka mid noqdaan golaha wakiiladu shaqadooda ugu muhiimsana waxay tahay inay la xisaabtamaan oo ay dabagalaan golaha fulinta iyo golaha muxuu ahaa garsoor mar walba waxaanu soo qaadnaa oo aanu ku celcelinaa dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel haddaba anu sanadka kan waxaan kow ka noqonayaa isbeddelka dalku u baahan yahay siyaabahaas ay aan ka sii qaadi doonana waxaa ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee kow ka yihiin caafimaadka waxbarashada biyaha korontada iyo bilicda degmadaba intaasna waxa weeye waxqabadkan halkaa uga sii qaadi doono degmada berbera iyo dadweynaheeda maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera